waxaan halkan la joogaa duqa muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka banaadir thaabid maxamed waan ku faraxsanahay halkan inaan joogno maanta tani waa xaalad aad u adag oo maalin murug u ah xilligan shacabka soomaaliyeed aad ayaan ugu xunnahay tirada nafleyda ee naftooda ku waayay weerarkii sabtidii lasoo dhaafay ka dhacay halkan oo muqdisho ah waxaan saakay la hadlay madaxweynaha xiriir joogta ayaan hore u lahayn laakiin waxaan saaka mar kale u wacay inaan la wadaagno tacsideenna aan u dirayno waxaan la midaysannahay annaga oo ah shacabka maraykanka shacabka soomaaliyeed waxaan ula garab taagannahay inaan u caawinno shacabka soomaaliyeed sida ay kaga soo kabsan lahaayeen falkan aad ku xun annaga iyo saaxiibadeena caalamka waxaan doonaynaa inaan meel uga soo wada jeesano dhacdadan xanuunka badan iyo dadka doonaya inay mugdi ay geliyaan horumarka ay gaartay soomaaliya sannadihii lasoo dhaafay waxaan sida ugu dhaqsiyaha badan u samayn doonaa jawaab ka dhannaha argagixisada aqalka cad wuxuu soo saaray war qoraal ah oo ku cambaaraynaya weerarkan shalay waxaa sii hayaa xilka xogayaha arrimaha afrika ee wasaaradda arrimaha dibadda uu la hadlay madaxweynaha si uu u caddeeyo tacsidiisa una xaqiijiyo taageerada shacabka soomaaliyeed iyo dowladda uu hayo waxaan ku faraxsanahay inaan ku dhawaaqo arrinta la xiriirta shaacinta masiibada adag iyo sida hay-adaha gargaarka ee qaramada midoobay iyo maraykanka ay kaga jawaabeen sida deg dega ah gargaarkii loo baahnaa oo halkan ay ila joogaan dad badan iyaga oo soo gaarsiiyey jawaab deg deg ah oo boqolaal kun oo dollar ah oo ay ku bixiyeen arrimo caafimaad kooxda caafimaadkana waxay caawin doonaan dadka ee dhaawacyada aadka u daran weerarka uu ka soo gaaray dadaalkan waa mid aan ugu soo dirnay ee saddex diyaaradood oo ay wada adeegyo kala duwan waxaana ay qayb ka qaatay saaxiibadeena maraykanka ah waana ku faraxsannahay sargaalka arrintan fududeeyey inuu halkan nala joogo waxaan jeclahay inaan ku hambalyeeyo adiga waana mahadsan tahay jenaraale in sida aad u caawiseen shacabka soomaaliyeed si falaydkan halkan u yimaado waxaan sidoo kale aan dardargelin doonaa caawimaadda aan siinayno shacabka soomaaliyeed oo idinka ah annaga oo rajaynayna inay yimaadaan halkan oo muqdisho ah gargaar kale iyo sidoo kale in la dhiso awoodda shacabka ay lahaayeen si ay kaga soo kabtaan dhacdadan xanuunka badan waxaana rajaynaynaa inay soo wanaagsanaato arrintan si wanaagsanna ay u dhacdo waxaan sidoo kale aan u mahadcelinayaa sida uu nala shaqeeyey duqa muqdisho iyo sidoo kale inuu uu nala wadaagay arrimo dhowr ah waxaan rajaynaynaa inaan kala shaqayn doono dib u dhiska magaalada ee ka dhanka weerarada sida aad og tihiin dowladda maraykanka waa dalka ugu taageerada weyn siiya shacabka iyo dowladda soomaaliya waxaan nahay waddanka taageerada ugu badan ee arrimaha bini-aadnimada ka fuliya soomaaliya waxaan ku taageernay afar boqol oo milyan sannadkii lasoo dhaafay oo aan ugu samaynay taageeradii abaarihii dalka ka dhacay si aan isugu taxloojinay inaan taageerno shacabka si ay dib ugu soo dhistaan dalkooda muqdishona waxaan rajaynaynaa inay horumar dhaqaale ay samayn doonto dibna ay shacabka soomaaliyeed ay howl adag dhankooda u qabsan doonaan horumar dhaqaalena ay kaga fulin doonaan halkan oo soomaaliya waxaan weli nahay dad garab taagan shacabka soomaaliyeed iyo dowladdaba halkan ayaan joognaa waan joogi doonaa halkan waana sii kordhinaynaa joogitaankeenna soomaaliya waxaan horey u sii wadi doonaa inaan hubinno horumarka la gaaraya dalka soomaaliya sidaan hore u sheegayna uma ogolaan doonno arrintan xanuunka badan oo aadka u xanuunka badan inaan joojinno horumarka dariishadana ee naga xirto horumarka ka socda gudaha dalka soomaaliya.